dhibaato aad garanayso iyo kobraan maanta wadnaa kaalinkii ragga awdaye kobraan u codayno. Waa soo dhaweyn mugya miisaan leh oo ay kala hortageen islamarkaana ku soo dhaweynayeen musharax xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada u taagan golaha wakiilada Soomaaliland oo socdaal dhanka lugta ah ku maraysay deegaanada Buuhodle iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Xildhibaanada ayaa dhammaan ba deegaanadaasi kala duwan ee ay safarka ku maraysay waxa si miisaan iyo mug leh ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanada ay safarka ku maraysay. Musharax xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Maxamuud oo u sharaxay golaha baarlamaanka Soomaaliland. Ugu dambeyntiina musharax xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Maxamuud ayaa gaadhay degmada Bali-Dhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyay waftigan ay horkacayso. Musharax xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Maxamuud, mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Bali-Dhiig, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Bali-Dhiig. Waalati aad garanayso iyo kobraan maanta wadnaa kaalinkii ragga awdaye kobraan u codayno oo koodadaan ku dhaweyno. Shiikhi koonka labaa iyo kaskiisii wadaa tahay iyadaa ku nindhaantee kobraanu codayno kaalintaan ku diyaar. Waxaan u nahay ilaa halkaa ilaa bahashii inaanu kubro dooranno, kubro inaanu doorano diyaar loo yahay, waayo way gashatay deegaanka. Inaad u dhalatay Bali-Dhiig way u halgami doontaa, Bali-Dhiig way soo saari doontaa, xuquuqdeeda way soo saari doontaa insha allah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Kusoo ku saarno waxaan qabaa inaad nooga badinayso, inaad nooga badinaysaa baanu qabnaa, oo aanu dareensannahay, oo aanu ognahay, oo aanu garanaynaa. Dumarow, dumarow, dumar iyo dhallinyaro ayaa dadka codka siiya. Dumarow meel kale ma jirto, dhallinyaro cid kale ma jirto. Waxa weeye ragow, ragga waanu ishaynaa inta badan, ragga inta badan waanu ishaynaa. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta Bali-Dhiig iyo hawd kubraale, kubraale, kubraale war soo malaha. Waxaad dheer tahay adigu dadka adigoo aan sharaxnayn oo aan hadal haynin ayaad qof walba halkiisa ka waraysoonahayd. Hebel qodax baa mudiyaadinkii siduu noqday. Haddii aad imikara xil isu soo taagtay oo musharaxd noqotay oo aad codna weydiisanayso, diyaar baanu nahay codkaagu. Bannaan buu ku yaal codkeegu. Xildhibaan ku soo dhawow degmadaadii, dadkaagii, reer tolka dalkaagii ku soo dhawow. Musharaxadda waanu ku kalsoonahay, codkayagana waanu siin doonaa iyo nawaaxigeedaba. Waxaan leenahay xildhibaanada, markii horeba waxqabadkaagii adigoon xildhibaanba ahayn ayaaba bulshadu ay mahadisay. Imikana mar haddaad noqoto xildhibaankeegii waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu maanta diyaar u nahay, oo dadka halkan kugu soo dhaweynaya dhammaantii diyaar u yahay inuu adiga ku codeeyo, diyaar u yahay. Waanu ku garab taaganahay ilaa iyo maalinta codka. Weynaynaa adeer, gabco fura baanu adeer kugu soo dhaweynaynaa, sawtkaanu ku siinaynaa, diyaar baanu adeer ku nahay. Ugu dambeyntiina musharax xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada uga sharaxa gobolka Togdheer ayaa halkaasi uga mahadnaqday bulshada ku dhaqan deegaanada ay kormeerka ku maraysay ee sida ballaadhan ugu soo dhaweeyay deegaanadaasi. Waxaanay ka warbixisay musharax xildhibaanad Kubra Xaaji Xasan Maxamuud qorshayaasheeda waxqabad ee ay deegaanadaasi u qaban doonto haddii ay kusoo baxdo doorashada baarlamaanka Soomaaliland. Idinka mahadcelinayaa dhammaantii sida sharafta leh hadii soo dhaweyseen iyo dhulkaadii ugu timaadeen iyo sida fiicanaad ii qaabisheen dhammaantiin. Qof kastoo halkan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ma aqoonin Bali-Dhiig, laakiin maanta waan bartay. Markii hore dushaan ka maqli jiray, laakiin Bali-Dhiig maanta aan aqaanoba ay hortimi. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan isu sugaynaa maalinta doorashada. Hiiliyo, maxaan idinku hiilinayaa? Inaan idinku hiiliyo dowladda waxay xaq ugu leedihiin haddii lay doorto Bali-Dhiig iyo intii kale la halmaashay ama Soomaaliland baan si fiican ugu hiiliyo ayaan doonayaa. Waa Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Barco.